سومالي لان ايا سؤال سومالي لان وحبا لباتا مجرت لبان اقبنا مجرت وودو عينينا دور شوين كسو سعودة ايا ديمقراطية دا ايا وحا ايكو باقين انا يسينا بدا او قول اه وقول اما تا ايا رجينينا لكن مدع اي سؤل كسومالي اي حيب تسومالي با سكستب وحكست دروفها كسكستب دروفوها اه دينا ان قيب كم بدا لقاتا مسو روبيس دور شداس قفي عدكا الاي انكس ويدع اي ساه دل كينا فرصتك لمالها dadkeen waa in ay doortaan cid matalaysa madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay masjid ku yaala xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka uu qorsheynayo in dalka uu ka qabto iyo qadiyada Soomaaliland madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud ayaa ku dheeraaday arrimaha siyaasadda mucaaradka iyo doorashooyinka uu qorsheynayo in dalka uu ka qabto waxana uu sheegay in ay ka go'antahay in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod taasina uusan ka gorgortami doonin isla markaana uu xaqiijin doono si kastaba ha ku suuragashay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod madaxweynaha ayaa wacad ku maray in dadkan aysan u tanaasuli doonin cid dambe oo hoggaamin doonta isla markaana aanay mar dambe dalka ka dhici doonin doorasho dadban madaxweynaha ayaa sheegay in aysan jirin cid aysan wax uga baahneen isla markaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladuba ay isku filan yihiin waxaan ballan qaadnay dalkaani iyo dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan kor oo meesh ugu sarreysa madaxweynaha jamhuuriyadda ah ilaa meesh ugu hoose dowladda hoose ee degmada hebel ah dadku inaanu u talinin taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo aanay u dhiibanin noohay adiga talada qof aanay dhihin meeshaan adaa mas'uul nooga ah qof aanay dhihin oo iska yimiday ama koox yar ay keensatay ama xoog isaga oo maxaa ku raasida lagu ballamay aanay ku yimiday inaanu inta iska yimaado dalka aanu iska xukumin sidaas daraadeed doorasho qof iyo codahan ballan qaadna doorashadaas qof iyo codka ilaahay idinkis way dhacaysaa dalkeenna fursad kale ma laha dadkeenna waa in ay doortaan cid matalaysa cid go'aanka u gaaraysa cid mustaqbalkooda qaabaynaysa cid maxaa ku raad danahooda immediate ka degdeg ka shaqeynaysa waa inay ayagu soo doortaan dhinaca kale madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud ayaa mar uu soo hadal qaaday qadiyada Soomaaliland sheegay in aysan waxba u qabin dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Waqooyi waxa uu cadeeyay Hassan Sheikh in dowladda Soomaaliya ay wali daneeyso in Soomaaliland dowladdiisu wada hadal la yeelato si looga tashado aayaha iyo wadajirka umadaha walaalaha ah waxana uu hoosta ka xariiqay Hassan Sheikh in haatan deegaanada Soomaaliland ay haatan ku soo food leedahay doorasho doorashadaasi kadibna ay rajaynayaan in wadahadal lagu soo afjaro amurta u dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya Soomaaliland ayaa soo hadal Soomaaliland waxba dhibaato ma jirto dhibaan u qabna ma jirto waa u duceynayna doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda iyo waxa ay ku baaqeen inay si nabad ah oo guul ah ugu dhamaato ayaan rajaynayna wax kale oo gaar ah oo aan kalena ma jiraan wixii hore aan uga dhaanay mowqifteena hore un baan la joognaa dad Soomaaliyeed oo walaalaheen awaay dhibaato kuma qabno aan wada jirno meesha san joognaa seen ku wada jireyna aan ka wada hadalno waanu ogolnahay dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu celiyo markale waxaas oo tahdiidaad ah waxaan uga bixi karnaa kaliya inaan isku duubnaano Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet